macnaha xalay siga waxaan uga tagnay annagoo marayno sanadii macnaha tobanaad ayagoo ay dhinteen Khadiija iyo maxaa yirahda allahuma salli ala muxamed wala sal wasalim iyo abu taalib ayagoo dhinteen. Markay labadoodii ay dhinteen kadib nebigu waa isagii yidhi calayhi salaatu wasalaam quraysh dhibaato ma aysan ii geysanin sida ay iigu geysteen markii abu taalib uu dhintay kadib. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija lama uusan guursanin waxaas aada buuna u jeclaa, baari bay u ahayd, isaguna macnaha very gentleman uu ahaa oo macnaha aada buu u qadarin jiray. Xataa waxaad arkaysaa cilaaqada ka dhexaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo waxay ahayd markii dhimatay kadib ayadu weliba ay kasoo wareegtay sanado dheer, ayaa markuu sadaqo uu bixinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu neefka uu qalo cadadka ugu wanaagsan ayuu wuxuu dhihi jiray Khadiijo saaxiibteed ha loo geeyo, Khadiijo saaxiibteed ha loo geeyo, ayuu macnaha wanaagga ka dhexeeyey asaga iyo Khadiijo aawadeed ayuu macnaha markinu xiriirin jiray saaxiibadeeda. Marka arrinkaasi waxaad ka dareemaysaa macnaha qaabka oo macnaha markinu oo mutual respect oo labada dhinacba oo ka imaanayo oo ka dhexeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija. Ayada laftirkeeda waxaad arkaysaa in oo markii oo risaalada lagu soo dejinayay oo aadi jiray gari Xira inay wax ka dabadeli jirtay macnaha markino cunto iyo sahay ayna ka warqabi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayna aada iyo aada aysan weligeed lahayd dhibaatada dacwada loogu geystay, weligeed alay tadamur iyo dhibsi iyo iscuncun iyo inuu dhibaato u keenay ma uusan ka dareeminin. Dhaqaalahaydii dhan oo macnaha uu diinta iyo dacwada uu ku bixiyey cariiri ma aysan ka dareeminin, inay macnaha markina cunuqabateen lagu sameeyey macnaha buuq ma aysan ka dareemin, weliba macnaha markino dhacdhac iyo afdhaaf oo macnaha markinino nebiga calayhi salaatu wasalaam macnaha markino iyo Khadiijo lagama soo warinin, ayada iyo dumar kalena macnaha lagama soo warin inay weligood allood ay isku dhaceen. Macnaha taasi waxaa ka dareemaysaa inay ahayd sayida oo macnaha markino islaan oo marwo ah. Maalin maalmaha kamid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo iyadoo nool ayaa guri jannaad macnaha loogu maalin maalmaha kamid ah ayaa caaisho radiallahu canha, maadaama gabar yar ay ahayd, ayay waxay ka maseertay Khadiija leannahu nebigu calayhi salaatu wasalaam macnaha markininoo macnaha waxay dareentay inuu ayadoo dhimatay uu weli uu jecel yahay oo ayada ka jecel yahay xataa ayay dareentay. Markaasi waxay tiri Khadiijo, dee kolley gabar yar buu ilaahay kuugu bedelaye, dee maxaad macnaha ka sheegsheegaysaa wax saasa camal, ayay ku tiri. Nebiguna wuxuu yiri wax ka wanaagsan ilaahay iguma bedelinin, Khadiijana ka wanaagsanna ma guursanin. Hadal macnihiisu sidaas yahay oo in ay macnaha ilaahay subxaana watacaala awlaadana ayada ka siiyey, ilaahayna guurkoodii u barakeeyey. Aada buu nebigu oo very happy ugu ahaa uuna ku qanacsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sanadaas markii ay dhimatay Khadiija oo caamul xusni ah ayaa nebiga la dhimiyey calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar waxay leeyihiin sanadii 12-aad waxaa dhacay al-Israa wal-Micraaj, ma fahanti. Laakiin sida macnaha markino saxda ah marka arrinkaas ay ku dhacday oo ay dhimatay Khadiijo iyo Abu Taalib ay dhinteen, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday Taif buu aaday. Taif markuu tegey macnaha maadaama reer Makana uu macnaha uu ka quustayaana dhiginina uu macnaha uu muddo dheer dacwad u bandhigayay ayna dhibaateeyeen ayna asxaabtiisina dhibaateeyeen, wuxuu u tegey macnaha markininoo Daif buu tegey. Daif markuu tegey
النبي عليه الصلاة والسلام نفسدي سوء بندقه ومعناها إن من بو أتقي أو ليرادو أبناء عبد الليل ومعناها أو بيرله وماشي دقنبو النبي أتقي عليه الصلاة والسلام وحونا وبندقي وحونا وبندقي نفسي سا إني آمنان إني أقر قاران أيكون الريق ريم مكة هاي المركة وري لكن ضعيف بيتك أنا ينو بيرك العيان مركة وأي كديدين أنت كما إيسان إكانين مركي كديدين النبي وقعد صدي عليه الصلاة والسلام إنه أشجع يدد كرير ضعيف إسكاجا أحبحان وأي كديدين هذانا دكي مجال هذا مجال والله ضد قمينا جوجو أو إسكا استبدين أه والله صادر ديرو دكي الدقمادي أيو مجال هذا الدجناء يدكي والنا يا عرورتي أنت أتجن أي كدرين وبعير هذا النكن وأنا في النولا وأنا كذا فلانة وأي كدرين جدكي أسفين نبي قلت لابا مو سنقادين إلا نجح ما كنا عاي إلا نجح أي النبي كنا عاي عليه الصلاة والسلام إلا نيجيسو ومعناها ماركرين وداتو النبي عليه الصلاة والسلام النبي قاد مو أرنكا أوغا مرغوذي أسأل الله يمر بين نجح كل فتان اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون إلا يقوم كيجا ودم داف أيكو بحي أوجيهين مجرتو معناها دي أوغان لاين معناها وحن ما إيسان سميان قفك بن آدم كأ مركو جاهلي هاي أما وحا أوسن أقولين عذبو كياي وما ما باجرتو المرء عدو لما جهل ومعناه يكون حي أمر ينوح وناقي إلي دفاعيا لكن معناه مارك إنه قفك بن آدم كأ دي وحا أصيق وكوقن عسيا هاي أي مركا الله قرحون لنا وناكسن مركا نبكا بي نبي قيستين عليه الصلاة والسلام كدب نبي قسكد سوى تغي مقارا دي مركو كسوان بحي أيو مال وحو تغي ومعناه مارك إنه بير بير تأسوه جوغو أي نمبا ويمد أولي رادو عداس ابن أما مرداس عداس ابن مرداس ليرادو أي ويمد وحنا أوكينا عنب أي أوكينا وهنا مغلين اللي كان نبي نمين وشايقاني نمان كانوا وشقيني مركا مركو ويمد عنب كأوكينا أي وحكيري عنب كمركو نبي عناي أي وحيري بسم الله ما فهمت مركا شو يري بسم الله مية تقانا ومعناه والله يا مقطع ما قال إلا عدتك قريش بسم الله بسم العزة إيه وحيا بابا لغي يابا إلي كو سمينا ين نغن الله ين مركا ولي يابي مركا سوحو يري أذيقو إنتيت مغالدات كإماتي مركا سوحو يري وحان كإماتي نينوا مغالد الإرادو وغادة العراق كترسن ومعنا محافظة كترسن محافظة نينوا الإرادو نينوا كإماتي مركا النبي وحو يري قرية الرجل الصالح يونس ابن متى مغالدة يونس ابن متى نيلا نهد جناجري ويري النبي عليه الصلاة والسلام مركز عجر يونس ابن متى مياه تقانا مركز عجر ذاك أخي هو نبي وأنا النبي معنى يونس ابن متى ولالكي أسقنا النبي بوء ألقنا النبي بان أهم وير النبي عليه الصلاة والسلام مركز نينك إسلام مركب النبي لنم كذي النبي كل نبي النبي آدو خدمي نمان كمركب اللي يابين وحير هذين محمد وهني يا بدن حدر تانو نينك رير عراق وحق قيمت إسلام مركب موفق نيير هذين إسلام مركب وأوفدني مرق النبي يقول خيارة أو بناكشن أو قفك الله فريستو قنع يبقى دين تا سوى البقوة بندقو ومعناه أنا كدالين ما المال ما كمذا أيا نين لك دماء ومصارعات كعياره أيا أجمد مرق هذا يري أنا يقول وحاصل ما أخانه دود يمر ما أخانه لكن أنا يقول حانا قلنا لك دن محمد إلى لك دن هذا دي الرئيسين وكرمينا يا ما قرأت مركزو النبي يقول انتو قبطي وعرك انتو قاضي نولك كل عليه الصلاة والسلام النبي يقول ننحب بضنبو اي وقتها مركا مركا نولك كل عليه الصلاة والسلام مركو كل فتي ايو يروائي قادي يعيري النبي يقول ابيس عليه الصلاة والسلام مركا مرلبادو بمعكسي مركا لأي يقدر يروي مرشد هذا ونعكسي مركا ننكو قاد بو ايها بيو مركا سيدي بوكو اسلامي ما المال ما كمدنا ننبا ويمد wuxuu ku yiri nin aanu ku rumeyn maayo ilaa geedkan ay kaaga marqaati ka cado inaan nabi tahay marka nabigu wuxuu yiri ma geedkan ah geedkan marta inuu iga marqaati ka ha geedkan raba inuu iga marqaati ka cado nabigu wuxuu ku dhay geedkii uu yiri oo kaalo ku dhay geedo geedka geeskiisu taagnay geedku soo gooyay nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yiri asalaamu calayka ya rasuul marka wuxuu man ana marka wuxuu dhahay anta rasuulullah marka wuxuu meeshii ku laabtay marka macnaheedu waxa weeyaan ummadani معجزات بإلهي تسي سبحانه وتعالى هذا مع ذلك آد بأمرحة كاين
oo ilaahay waa sii leeyahay mowta wamaa manacna an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun waatiina thamuuda annaaqa. Macnaha aayaadka iyo mucjizaadkan waxaaba loo joojiyaba hada dad badan oo horeya aayaad iyo mucjizaad inta loo keenay ayay inkireen. Xataa quraysh markay nebigu ay aad ugu hor imaadeen ay ku yidhaahdeen maxaad rabtaan uu ku yidhi, waxyaabihii ay soo mareen waxaa kamid ah inay yidhaahdeen uu ku yidhi nebiga ka warrama caawa haddaan dayaxa idin kala dhambalo. Markaasay dhaheen waa ku rumaynaynaa nebigu dayaxu u kala dhambalay, ma fahmi? Marka macnaha dayaxu u kala dhambalay oo markana maxaa yihahdaa ilaahay inuu isaga leeyahay iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar wain yaruu aayatan yucridu wayaquulu sixru mustamir, oo macnaha qiyaamadiiaa soo dhawaatay, dayaxina waa la kala dhambalay. Aayad walba iyo mucjiso walbay arkaana waxay leeyihin waxaani waaba sixir iska socdo ayay macnaha ay leeyihiin. Marka waa ayaka leeyihiin macnaha markino macnaha markino waxay leeyihiin walan nu'mina liruqiyika xata calayna kitaaban naqra'u qul subxaana rabbi halkud, waxa walba yihahdeen wuxu waa inay buuro ku aataa, waa inaa saa samaysaa oo tufajir lana khilaalaha tafjiira, oo macnaha markinino waa inaad adiga ilaahay walmalaa'ikata qabiila adiga iyo malaa'ig inay ku imaadaan inay markhaati kacaan, inaad magaaladan biyo keentid, inaad magaaladan ka dhigtid ayadaa dhan macnaha markino muruuj iyo wabiyo iyo dhir iyo deeq inaad ka dhigtid ayaa lagaa rabaa, ma fahanti? Marka macnaha waxyaabahaasoo dhan oo mucjizaadka ayay weydiisteen, laakiin wax walba ay weydiisteen wixii ilaahay ugu talagalay ayaa laga siiyey. Waa ayna diideen inay ay ilaahay markano macnaha inay rumeeyaan ilaahay noosa mowta walow annana nazalnaa ilayhim lmalaa'ika macnaha waa sigila mowta wakallamahum lmowta waxashannaa ilayhim kula shayin qubula maa kaanuu liyuminuu, wax walba xataa haddii malag loo keeno, xataa haddii waxyaabay weydiiyeen nebiga waxaa kamid ah odaygii quraysh uun kasoo jeedno soo nooleeya dhaheen, haddaad ruu sheegaysid ha nala hadlo marka quraysh duqi quraysh waa inaad noo soo nooleysaa dhaheen, waxyaabay nebiga weydiiyeen kamid aheyd calayhi salaatu wasalaam. iga raalli aadan baraka allahu fiikum. Marka dad aada iyo aad u dhib badan bay ahaayeen dhibkaasoo dhan nebiga u geysteen calayhi salaatu wasalaam. Marka markii arrinkaasi ay dhacday oo macnaha ninkaasha nebiga ay kulmeen kadib ayuu waxaa u yimid jibriil iyo mikaa'iil iyo malakul jimaal jibaal, macnaha waxaa u yimid jibriil iyo mikaa'iil. Jibriil waxyiguu ka mas-uul yahay, mikaa'iilna wuxuu ka mas-uul yahay risaqa iyo roobka, malakul jibaal boqorka oo macnaha markano malanka ka mas-uulka buuraha ayaa markano maxaa yihahdaa ayaa la socday. Marka wuxuu ku yidhi maxamedow waxaa ina socdo aniga iyo mikaa'iil waxaa nala socdo malagii loo wakiisha buuraha, ilaahayna wuxuu usoo diray inaad adiga amarkaaga inuu dhegeysto. Oo macnaha maxay tahay, haddaad rabtidna in layska dhaafo, haddii aadan rabinna macnaha markino in oo macnaha markinino oo labadan buur oo ay degan yihiin quraysh in labada buur la isku dumiyo oo macnaha meeshaasi lagu cadaabo. Nebigana wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam arju min allahi an yurija ikrimuu dhalay caas ibni waail wuxuu dhalay macnaha markano camr ibni caas uu dhalay waliid ibni mugiira oo macnaha ragga waaweynoo nebiga aada u dhibaateeyey kamid ah oo ilaahay uu macnaha markano uu aada iyo aada macnaha marka dadka nebiga u dhibaateeyey kamid ahaa oo qur-aanka xataa sixirka ku sheegay iyo gabyaaga iyo waxaasi ku sheegay oo ilaahayna uu leeyahay markan macnaha darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamyiida uma yadmuc, aayaadkaasoo dhan lagu soo dejiyey oo macnaha markino ninkaasina khaalid ibn lwaliid ayuu ilaahay dhabarkiisa oo macnaha markino uu kasoo saaray. Marka sidaasi marka qadyadaasi ay ku baxday. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sanadaasi ay macnaha uu daa'if uu kasoo laabtay ayaa waxaa loo diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu magaalada maka soo galo ayaa loo diiday. Markuu magaalada imaaday magaalada inuu soo galo waa loo diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u diidayo abu jahal iyo dadki waxaa lagu yidhi magaalada mamnuuca ka tahay inaad imaatay, waa saad uga baxday naguma soo laabatid ayaa lagu yidhi. Marka la diiday nebigu dad buu dirshaday inay ay u iidan qaadaan, waa dadku u dirshaday abu jahala kamida. Nebigu cajiib buu ah, abu jahal uu yidhi warnii jiwaar isiiyo dadka igala hadal asaana dadka abaabulaya, waa uu diiday dad kale u diray, waa uu diiday dad kale u diray, waa uu diiday. Dib dambe waa ay ka shalayeen nin la yidhaahdo Jubeyr ibnu Mutcim ayuu macnaha markano nebiga calayhi salaatu wasalaam
ayaa ka aqbalay. Jubeir ibn Mutcim ayaa ka aqbalay oo wuxuu dhalay xuwiil ayuu ninkaasi dhalay. Marka ninkaasa aqbalay wuxuu ku yidhi isku keena keen, ninkii magaalada banaankiisa ugu yimid, lixdiisa wiilna wuxuu usoo geliyey seefo iyo waramo iyo hubay soo qaateen. Nebigay dhexda gashteen marka, waana gaalo dhammaantood, nebigay dhexda gashteen. Markay nebiga dhexda gashteen ayay dawaafiyeen. Markay dawaafiyeen ay magaalada soo geliyeen, ayaa waxaa u yimid macnaha markinu Abu Jahal, wuxuu ku yidhi yaa Jubeir, amujiirun anta am aslamta am saba'ta. Wuxuu ku dhahay Jubeiro, adigu nebi maxamed ma magangeliyaad siisay? Maxamed ma magangeliyaad siisay? Mase adigu diintiisaaba qaadatayba? Markaasuu dhahay bal mujiir, anigu waan magangeliye uun buu yidhi. Ma garad, waan magangeliye. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi haddaad dhihi lahayd waan raacay, adigi isaga waa idin leyn lahayn u yidhi, laakiin maadaama aad magangelisay, magangelyadaada waa la aqbalay. Sidaasuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu macnaha markina uu wuxuu kusoo galay magaalada Maka, oo mar labaad uu ugu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeenada kamida marka isagoo kacbada jiifo ama isagoo guriga Ummuhani jiifo, waa laba riwaayo, ayaa macnaha markinu nebiga waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam oo daabo wato. Sidaasaa marka nebiga lagu dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadii dheelmitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qiso aad iyo aad u dheer oo macnaha markinina u baahan tafaasiil iyo sharaxaad fara badan u baahan. Habeen dambe ayaan u dib dhiganaynaa. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Marka waqti badanna ma hadli karo, riiraxayn badana ay hayso, welina hergeba ahaayo raalli noqda. Marka ilaa iyo macnaha markino sanadii tobanaadan weli joognaa. Intaasi marka darsigeena caawa nagu egyahay, haduu ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Marka haddii hal su-aal iyo laba iyo jirto, waan idinkaga jawaabaya insha allahu tacaala.